عليكم ورحمة الله وبركاته. saaxiibada waxay leeyeen waqtiga aad iyo aad u gaaban yahay marka waxaan rabaa inaan wax yar inta aan ka eraado hadii waqtigu uu saamaxo in kooda waxaan u tacsiyeenaya wadaajti Soomaaliyeed ee ku dhintay Soomaaliya from 1991 ilaa xalay ugu dambeeyay waxaan rabaa inaan eraado wadaajti Soomaaliyeed waxay leeyeen cadaw marka dadka cadaw ku wadaajti Soomaaliyeed inay ku wantoobaan property ee ka qaateen u soo celiyaan maalin waxa ma doonta wariyaha Soomaaliyeed ee dadkii godo ku sameeyay tacadiga ee sharciga hor yimaadaan waxa kale oo aan baleenayaa dhamaan wariyaha Soomaaliyeed halkaas ay joogaan munaasabada May actually 3 inta aad ogolba maalintaas waxaan rabaa inaan wax yar ka eraado in Islewood iyo waxa ay tahay Islewood waxa ka mid ah programyo leeyahay media content development and anaka waxa all media saaxiibaa lanahay hadii ay tahay dhinaca radio-ga ama dhagta audio-ga ama video-ga print media and new media all of them waxa lanahay saaxiibo barnaamijka Islewood oo nabada aana all media uu gudbi doona hadii la yiraahdo marka wariyaha Soomaali waxaan ku leeyahay cabsanina hadalinina hadda waxaan ka imid 16 April waxaan ka imid Muqdisho oo wariyaha jooga xamar waxa way waa la kulmay qofka tan weydiyay one by one dhibaatooyinka haysta waxa ugu culad ka badan wariyaha waxay dhahayaan marka wixii ugu fududay ii sheegeen dhibaatooyinka haysta waxay ahayd mikrofoonka inta laga qaato mise wax ku duubtaan in laga jajabiyo dilkii uu tacadiga waxa way maalin ka soo dhaca marka wariyaha Soomaaliyeed hadda wax maqlay wariyaha dhahay waa soo qararnay waa soo qaxnay wadanka ragga yana ka soo qararnay yana ka soo qaxin hadii la ka qaato raadiyaha hadii qalinkana la ka qaato inta meel fariisana waa hadli karnaa afkan ku gudbi karnaa wax qalin ku gudbi karnaa TV aan isticmaali karnaa idaacad aan isticmaali karnaa waxa qori karnaa marka waxaan kula talin lahaa inaan soo caarin ee noqono qofka geesiga ah hal mar oo dhinta qofka fuligaana maalin kasoo dhinta waxa arki doontaa maalin dadka godob dhinaca tacadiga xuquuqda insaanka mise free expressionka
dib ku haysta maalin ayagu imaanaya in justice ayagu hor imaanaya cadaalada ayagu hor imaanaya hortiina ku arki doonta diilaha yiraahdo wax kasta way dhacaan wala gudba mid kale beesha caalamka waxa waya waxay samaynayaan bias international community ga somali media waxay dareemayaan abadan meel ay watageen hadii maanta qof la siinaa in la amal mariyo waxa la abal mari lahaa wareeg Soomaaliyeed ee lagu leenayo lagu qaxinayo microphone laga qaadayo Soomaaliya Muqdisho wala socotiin wax ka weyn ma jirto in wariye la dilo qalabka ugu shaqeynayaana laga qaato ilaa hadda waxa la haystaa wariye Soomaaliye waxa ku shaqeeyaan oo barbartigoodii aan la haystaa macay kana loo bixiyay waxa la leenahay loo soo celiyay wariye Soomaaliye qalabka laga haysto wariye Soomaaliyeedna farax laga qaado hal xaq dhowr xuliyo qalabka free of expression ka thank you so much hadii aad rabtaan dhanka fanka heesaha isugaanta waa la xiriir kartaan in xasan kaafi dadkan ka tageyna uu ku jiro abd xakiin iyo dhamaan laakiin waxaan ka cudur daaranaynaa inaan weli haynin gabdhihi laakiin aniga maanta waxaan u mahadcelinayaa dhamaan gabdhaha oo dhan assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan u mahadcelinayaa in ururka saxaafadda oo barnaamijkan qurux badan lagu xuseeyo maalinta saxaafadda ama press freedom day soo qabanqaabay iyo marti sharafta ka soo qayb gashay magacayga sidii la sheegay waa Axmed Shariif waxaana arday dhiganaya jaamacadda Nairobi University sanadkii ugu dambeeyay hadda ku jiro oo sameynayo law anigu saxaafadda waxyaabo badan kama garanayo saaxiibkay ama gudoomiyaha Isli Wood baa idin kaga taaban doono Isli Wood iyo saxaafadda sida uga shaqeynta u leeyihiin aad ayaan runtii ugu faraxsanahay inaad sadex kala soo qayb gashaan iyo Isli Wood barnaamijka xaflada xuska maalinta ama barnaamijka saxaafadda adduunka runtii anoo fursadan ka faa'iideysanaya waxaan marka hore jeclaan lahaa inaan taasi tirayn lagu diro eheladii iyo qaraabadii iyo saaxiibtii Soomaaliyeed oo ka geeriyooda alaam xasteeriyo farxad oo xalay ku dilay gaalkacyo waa maalin farxad badan haddana waxaan oran karnaa waa maalin murugo badan waayo waxa halay lagu dilay magaalada Gaalkacyo ee xaafada Garsoor Farxaan Jeemis Cabdalla Allah u naxariisto ma aan wariyay ugu horeeyay waxaan rajaynayaa inuu noqdo wariyaha ugu dambeeya oo laga dilay bahda saxaafada saan ognahayba bahda saxaafada dacadiga ama dilka ama dhibaatooyinka loo geysto ma yara dhamaan waxaan u mahadcelinayaa saxafiyiinta ka howlgasha xaaladda Soomaaliya oo aad u xun iyo meelaha riskiga oo ay ka howlgalaan saxafiyiinta Soomaaliyeed marka kale waxaan hambalyo leeyahay maalinta saxafiyiinta oo aan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabad lagu xusayo maalinta saxafiyiinta beesha ama ururka qurbo joogta saxaafadda Soomaaliyeed waxaan idin soo hor istaago dhalinyaro Soomaaliyeed oo macnaha aad iyo aad u da'yar oo kulligood ajiib ah dadaalka iyo kartida ay muujinayaan saxaafaddu waxay muhiim u tahay nolosha shacabka ay aad iyo aad muhiim ugu tahay aniguna waxaan matalayaa shacabka Soomaaliyeed oo idinku aad ka mid tihiin shacabku shabeelle oo ugu horeysa idaacadaha la dhageysto waxyeeladii loo soo geystay iyo waliba dhibaatadii soo gaartay ayay waxay diyaar u yihiin ururka qurbo joogta saxafiyiinta Soomaaliyeed hadda marka qurbo joog la leeyahay